wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay tababar ugu furtay baada garsoorka ee kubadda kolayga ee Soomaaliland. Tababarkan ayaa ahaa mid ku saabsan shuruucda kubadda kolayga iyo kor u qaadista tayada iyo aqoonta garsoorayaasha kubadda kolayga ee Soomaaliland. Tababarkan ayaa ah mid ay ka faa'iideysan doonaan garsoorayaal kala duwan oo ka kala socda baaxadda kubadda kolayga ee Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay tababarkan ee gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Waxaana warantiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo sheegay muhiimadda uu leeyahay tababarkani. Rag iyo dumar buu waxaan idinku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan macalinka. Waxaa kaloon qiraya ciyaaraha kala duwan ee dalka ka jira markaad qiimeyso ee aad u kuurgasho shaqada ugu adag ee haysata ama jirtaaba waa macalin. Horta waa garsoorka, cidda dhibta ugu adag ku dhacdo kubad cag, kubad basket, tu lagdin ah, tu tenisa, tu orada ah. Markaad u kuurgasho shaqada ugu adagi, horta macalin waxay ku dhacdaa garsoorka. Garsoorka hadaba iskuma sii jiree garsoorka basketka ugu sii daran. Waana sababeynayaa garsoorka basketka wuxuu kaga dumayay garsoorkan kale kubadda cagta. Kubadda cagta waa more universal, waa ciyaar meel walba laga daawanayo oo taasoo u sahlaysa ninka garsooraha inuu si dhib yar u barto movementka iyo ruuliska garsoorka isagoo aan baran xataa. Ayuu garanayaa maxaa faawla, maxaa offside, maxaa ruuliskiisa si dhib yar ayuu qofka u helayaa accessibility-geeda. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga oo sheegay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray tababarkani. Dadaynu halkan waxaan furaynaa tababarkii garsoorka xiriirka kubadda kolayga. Runtii ujeedada ay aan u qabanay tababarkan garsoorka waa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorka, garsoorka daadihinaya horyaalada kala duwan ee caasimadda ka dhici doona. Runtii tababarkan waxaa soo qaban qaabiyay oo iska gaashaday xiriirka kubadda kolayga iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Tababarkan oo runtii kolleyda tababaray waxa weeyaan garsoorayaashii markii horeba daadihin jiray horyaalada kala duwan, haddana waxaa laga maarmi waayey in aqoontooda kor loo qaado oo halka ay taagan tahay kor looga sii qaado. Waxaanan u rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan tababarkan oo muhiimadda tababarkan ay ka faa'iideysan doonaan. Runtii halkan waxaa lagu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan lagu mahadnaqayaa isagana macalinka tababarka bixinaya Maxamed Xadiid oo isaguna mar walba. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday xiriirka kubadda kolayga ee Soomaaliland. Waxaanu kala dardaarmay garsoorayaasha tababarkani loo qabanayo inay ka faa'iideystaan muddada uu soconayo tababarkani.